arintaasii waa inama waa iska shaqadoon horena waa taan idinku sheegayo waxay ku dambayn doonaan inuu halna saamaxo iyagoo soo socda oo soo yaacayo codsi saamaxeed muxuu ahaa codfi cafis muxuu ahaa dalbanaya ayaynu arki doonaa beri ah markaa wax lalay anu lama yaabin niman arsaaqadu meel walba way taalaa dalkan inay taalaa nabadgelyaa qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoonnahay tegi maayaan kismaayo iyo bahashii toona waa xamar waxay tagaan xamara qarax baa yaalla marka inay dalka uga yimaansadaan bay ahayd inay muxuu ahaaye arsaaqadu halkanay taallaa ee ka sugaan bay ahayd shalay wasiir ahayeen intaasoo sannadood bay ahaayeen inay dharaarba dabayshu meel u qaato maaha rag waaweynoo dee aan u haystay inay mudokar yihiin bay weeyiye raggaasi sheesha berri waxaad arki doontaan iyagoo leh war halana saamaxo madaxweynuhu cafisa noo fidiyo in muddo ay iminka gobolka awdal dhalinyaro ayaad ku xidxidheen oo ilaa hadda xidhan dhalinyaradaas maxaad u xidheen dhalinyaradu kolley dee wasaaradda arrimaha guduhu wixii dee isku dee fowda waa xidhayna nimadu timaha waa ogeydeen oo ka wada hadli mayna wixii ay sameeyeen waxay ku hadleen waxaad ogtihiin baad idinkuna weydiisaan annaga marka waa xidhan yihiin afar inan baanu xidhnay waa la eegayaa dee bal